walaalayaal alxamdulilaah waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa dhammaanteen gaarsiinta alle subxaanahu wa tacaala uu na gaarsiiyey cumrigeennana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo barakeeyey oo yalle subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishan ramadaan ee barakaysan ayaan alle uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala walilaahi alxamdu calaa daalik maxaa yeelay gaarsiinta ramadaan lagu gaarsiiyo waa nicmo weyn waa abaal weyn oo rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu galay xasuuso kam intee asxaabtaada ah kam intee deriskaaga ah kam intee qaraabadaada ah kam intee yacnii mucaamalo aydinka dhexaysay ama derisnimo aydinka dhexaysay oo ciidda hoosteeda ku jira oo bishan ramadaan fursad ay ku soo gaaraan cumrigooda alle subxaanahu wa tacaala uusan ugu deeqinin salafu saalix lix bilood oo sanadka ka mid a intaan ramadaan la gaarin ayay ku ducaysan jireen allaahumma balliqnaa ramadaan wawafiqnaa lissiyaami waalqiyaam ilaahuw bisha ramadaan na gaarsii ilaahuw inoogu deeq bisha ramadaan inaannu ka faa'iidaysanno oo soom iyo tilaawat alqur'aani alkariim iyo qiyaamu leyl aan uga faa'iidaysanno ilaahuw na waafaji lix bilooday ku ducaysan jireen waa ahmiyadda iyo qiimaha bisha ramadaan ay leedahay ayay dareensan yihiin oo ay og yihiin sidaas awgeed walaalayaal dhammaanteen aannu isku diyaarinno bisha ramadaan sida aan uga faa'iidaysan lahayn fursaddan qaaliga ah ee rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay aannu mar walbaba nafteenna jihaad aannu kula galno sidaan fursaddan dahabiga ah ee qiimaha badan aannu uga faa'iidaysan lahayn walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jibriil oo ra'iisul malaa'ika ah ayaa habaaray qofkii ka faa'iidaysan waaya fursadda ramadaan nebi maxamedna waa aaminiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habaarka ogow marka ogow qof walba ee mu'min ah iyo gabar walba ee mu'minadahay ogow in malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxoodii uu ku habaaray habaarkaasna nebi maxamed sala allahu calayhi wasalama uu ajiibay haddaad ka faa'iidaysan weyso bisha ramadaan fursadda qaaliga ah iyo nafaxaadka iyo barakaadka iyo raxamaadka iyo nasamaadka alla uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxaa imaamu lxaakim iyo bayhaqi ay warinahayaan iyo keyrkoodba nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi ina jibriila carada lii lama irtaqaytu daraja aluulaa faqaala bacuda man adraka ramadaan falam yukfar lah jibriil ayaa ii soo banbaxay minbarka jaranjaradii igu horraysay markii aan koray ayaa jibriil ii yimid buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaasuu wuxuu igu yidhi qofkii ramadaan soo gaara oo ramadaan aan loogu dembi dhaafin oon ka faa'iidaysan naarta allaha ku fogeeya aniguna aamiin ayaan idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam maxaa yeelay wax la habaaro wax la habaaro xaquu u leeyahay qofka fursadda qaaliga ah ee albaabada jannadu ay furan yihiin oo albaabada samadu ay furan yihiin oo raxmadda alle subxaanahu wa tacaala iyo dembidhaafka alle sida roobka ay u daahayaan u doogan waayey qalbigiisa iyo gacmihiisa u doogan waayey waa ayaan darro soomaalidu waxay ku maamahan waxay yidhaahaan roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa haddii roobku intuu da'ayo aadan dooganin waad ku qaday naxariistii roobka iyo biyihii iyo deeqdii rabbi subxaanahu wa tacaala waad ku qaday sidaas awgeed aannu dhammaanteen nafteenna xun ee daalimadda ah aan ku khasabno kula jihaadno in rabbi subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda uu nagu daro malaayiinta uu naarta rabbi uu ka xoraynayo subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay waxaa furan albaabadii jannada albaabadii jannada ayaa furan dad badan oo naarta xaq u lahaa ayaa alle subxaanahu wa tacaala ka soo leexiya oo dariiqa ahlujannaha u soo leexiya oo naarta sidaa looga xoreeya xadiiskii bukhaari iyo muslim ay warinahayeen ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi waa xadiis qudsi kullu camal ibni aadama lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih rabbi subxaanahu wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku yidhi bukhaari iyo muslim ay warinayeen camalka bini aadam oo dhan isagaa iskale ilaa soomka mooye soomka aniga iskale anigana abaalmarinaya qofka saa'imka ah ee sooman yacni ulajeeddada waxa weeye soomka ajirkiisa lama soo koobi karo ajirka soomka laga helayo rabbi subxaanahu wa tacaala wuu qariyey
oo wuxuu ka dhigay wax weyn oo bini'aadamka maskaxdooda iyo caqligoodaba ka weyn oo miro iyo ajir ah inuu alle subxaanahu wa tacaala uu ku bixinaayo. Waxaa xadiiska uu ku yidhi nabigu sallallahu calayhi wasalam, wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida iyo dunuubta iyo naarta ayuu kaa xafidaa. Naartaa looga badbaadaa, naartaa looga gaashaantaa soomka.